أعلن سيدة ميديا وويما ورار حقيقة كسليسان سرار قرصون ورار دقدق فضلاً نلاتشوك و سبسكرايب سار تنال كينا هدي هاد نوقع سبتهاي مع السند kusoo dhawaada warka subaxnimo ee calaamada media iyo waa subaxnimo isniin ah qodobba xasaasi ah ina soo socdo fadlan nala joog xog xasaasi ah fadhiixada culus raisul wasaari hore Soomaaliya Xasan Cali Qayre ayaa noqday ninkii ugu horeeyay ama siyaasigi ugu horeeyay musharrixii ugu horeeyay oo u hambaliyay dilaaga weyn ee qosla Fahd Yasiin Haaji Daahir umada Soomaaliyeed ayaa aad u la yaabtay telefishinada qaar ama kuwa dawladda federaalka Soomaaliya marnaba uma hambaliyeynin dilaaga weyn qosla Fahd Yasiin Haaji Daahir wakaaladda wararka ee Soona loogu ma hambalyeynin telefishinka qaranka sidoo kale bogagga rasmiga ah ee dawladda federaalka Soomaaliya sidoo kale loogu ma hambalyeynin qof siyaasi ah ama musharrax madaxweyne oo u hambalyeeyay ma jirto horey ayaa loo ogaa in uu 3 sano iyo barkii uu la joogay farmaajo iyo dilaaga weyn Fahd Yasiin Haaji Daahir Xasan Cali Qayre inuu ahaa ninka u fulin jiray qorshayaasha waaweyn ee dilalka iyo qabiilada in lagu duulo warbaahinta calaamada media ayaa horay u daawacday in uu markasta dhumaalaysi ugu tago dilaaga qosla Xasan Cali Qayre ayaa horay loo ogaa inuu yahay jaajuuska kaliya ee midowga musharaxiinta mucaaradka ku dhex jiro isla markaasina filla Soomaaliya wali la shaqeeyo hase ahaatee iminka ayay si toos ah u soo baxday Xasan Cali Qayre ayaa marnaba iscelin waayay ninkan dambiyeela miya iyo ma ahan waa uu fiirin waayay isla markaasina hambalyo ayuu u soo diray in uu xildhibaanimada uu qaatay ay sax tahay baraha bulshada ayaa si weyn loogu arkayaa Xasan Cali Qayre oo dad badan ay dhahayaan war dadkii kale ama musharaxiintii kale uma soo hambalyeynin maxaa adiga kow ka dhigay taasi horey ayaan u sheegnay in Xasan Cali Qayre uu wali la shaqeyn la leeyahay dilaaga qosla Fahd Yasiin Haaji Daahir isla markaasina ummadda Soomaaliyeed isaga dhigayo in uu mucaarad ku yahay filla Soomaaliya si kastaba ha ahaatee musharrax madaxweyne Xasan Cali Qayre ayaa noqday musharraxii u horeeyay ee u hambalyeeyay xildhibaano uu ka mid yahay Fahd Yasiin Haaji Daahir oo shalay ku soo baxay doorashadii ka dhacday magaalada Baldweyne isla markaasina boobka cad ahaa Fahd Yasiin ayaa eedaha ugu badan ee loo soo jeediyay waxaa ka mid ahay inuu kaalin weyn ku lahaa dhacdooyinkii 5 sano ee dalka ka dhacay intii uu ahaa taliyaha awoodda badan ee nisa gaar ahaan isku daygii muddo kororsigii weerarkii madaxweynayaashii hore dibadbaxayaashii lagu rasaaseeyay musharaxiintii iyo qoyska Ikraan Tahliil oo ay u haystaan gabadhooda maqan horeyna ay dacwad maxkamadda uga gudbiyeen inkastoo weli dacwaddaasi aan la xirin balse xeer ilaalinta ay beri yeeshay in gabadhooda ku maqan tahay gacanta hay'adda nisa si kastaba ha ahaatee ninkani dilaaga weyn ah isla markaasina ummaddii Soomaaliyeed ay ka qaylisay ayuu u soo hambalyeeyay Xasan Cali Qayre awal ayuu rajab badan ka lahayn ummadda Soomaaliyeed maadaama 3 sano iyo bar cunaqabateen jirdil dil toos ah iyo afgembi uu ku hayay shacabka ku nool magaalada Muqdisho dhinaca kale xildhibaanadii ugu badnaa oo shalay u soo baxay dhowaane maxamed cabdillaahi farmaajo waxaa magaalada beledweyne ee gobolka hiiraan lagu doortay xildhibaanadii ugu horeeyay ee deegaan doorashadoodu labaad ee maamulka hirshabeelle waxaana ku soo baxay xubno ay wataan garabka dhowaane maxamed cabdillaahi farmaajo kuraastii lagu doortay beledweyne oo ahaa 6 kursi ayaa waxaa la rumaysan yahay in u gacangelinta kooxda farmaajo ay ka dambeeyaan madaxda hirshabeelle oo gacan saarna leh madaxweynaha muddo xileedkiisii dhammaaday dhowaane farmaajo sida la wada og yahay kursiga koowaad waxaa ku soo baxay dilaaga qosla Fahd Yasiin Haaji Daahir oo ah la taliyaha amniga qaranka madaxweynihii hore kursigaasi ayaa la boobay waxaana lasoo taagay nin malxiis lagu sheegay kursiga labaad 15 waxaa dib ugu soo laabtay kursigaani marwo xiis Xasan Aadan oo hore ugu fadhiday waxayna ka mid tahay xubnaha loo xiray ee taageerada weyn u ah dhowaane farmaajo kursiga 3aad hob ever 8 waxaa kursigaani ku soo baxay Maxamed Deeq Barre Cumar oo ah mulkilaha raadiyo danan ee magaalada Muqdisho sidoo kale waxaa ninkani wata kooxda farmaajo kursiga 4aad hob 274 kursigaani waxaa ku soo baxay Maxamed Cabdullaahi Xasan Nuux oo markii hore uu ku fadhiyay wuxuuna taageero ka helay kooxda farmaajo asaga oo aan taageero ka haysan beesha kale ee iskale kursigaasi kursiga 5aad hob 109 waxaa ku soo baxay Cabdifitaax Qaasim Maxamuud oo horey ugu fadhiyay kursigaani ahna wasiir ku xigeenka gaashaaniga wuxuuna taageero weyn u yahay Fahd Yasiin saaxiibada farmaajo kursiga 6aad hob 74 kursigaani oo ahaa midka u dambeeyay
shalay laqabtay waxaa ku soo baxay Cabdi Kariim Umar Hussein waxaana meesha laga saaray wasiir ku xigeenkii hore ee gaashaaniga Cabdullaahi Olaad Rooble oo ay kooxda farmaajo ku tuhuntay in uu xiriir la leeyahay qaar ka mid ah midu musharaxiinta mucaaradka doorashada golaha shacabka ee dalka ka socota ayaa inta badan u muuqata mid magaca ka sidata doorashada waxaana ku soo baxa dooranayaal hore loo sii ogaa ama hore loo sii iclaamiyay fadlan dib u daa wararkeenii hore ee calansida media xog culus ra'iisul wasaare Rooble iyo Axmed Madobe oo ka tashanaya arinta garbahaar ra'iisul markaasina heshiis culus ka yeelanaya dhohane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo sidii 16 kursi ee garbahaar loo dhaafin lahaa Sheikh Sharif Sheikh Ahmed oo afka furtay isla markaasina ka hadlay amaanka magaalada Baladweyne ee uu ku sugan yahay Fahad Yasiin Haaji Daahir war goor dhaweeyd oo maanta ogaatay warbaahinta waxa ay sheegaysaa in Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble madaxweynaha Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madobe iyo hoggaanka guddiga doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleed in ay qadka Zoomka ku shireen shirkani oo ah mid aaladda Zoomka ama fogaan aragga ahi ayaa waxaa looga hadlayay xaaladda doorashada ka dhacaysa garbahaar ee caasimadda gobolka Gedo ee muranka xoogan u hareeyay isla markaasina macquul ay tahay in 16 kursi ee ay caqabad ku noqoto dhammaystirka xubnaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya xog hoose oo ay heshay warbaahinta waxay tilmaamaysaa in kulanka hadda socda go'aan looga soo saari doono qabashada doorashada garbahaar ee loo ballansan yahay isla markaasina Rooble iyo Axmed Madobe iyo guddoomiyaha guddiga heer federaal ayaa go'aan culus soo saari doona isla markaasina dabar jibin xoogan ku ah dhowaane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dhowaan mas'uuliyiinta Jubbaland ee ka soo jeeda Gedo ayaa ka hor yimid in doorasho xor ah ka dhici karto garbahaar oo gacanta dowlad goboleedka Jubbaland laga maroojiyo isla markaasina uu iminka maamulo dhowaane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo si kastaba ha ahaatee si rasmi ah looma oga waxa ay ku heshii doonaan Rooble, Axmed Madobe iyo guddoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal waxaa qasab noqonayso in dhohane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo 16 kursi ee uu ku tashanayo isla markaasina shacab badan uu xasuuqay ciidamadii ugu badnaa abidna halkaasi uu geeyay gobolkaasi Gedo ayaa la doonayaa sidii gacanta ugu soo dhigi lahaa madaxweynaha Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madobe dadka siyaasadda falanqeeya ayaa dhahaya arrintaasi ma sahlana maadaama dhohane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo awood ciidan iyo awood siyaasadeedba uu ku haysto gobolkaasi Gedo dhinaca kale Sheikh Sharif Sheikh Ahmed oo fariin u diray hay'adaha ammaanka kadib qaraxii ka dhacay shalay magaalada Baladweyne ee lagu dhamaaday madaxweynihii hore ee Soomaaliya ahna guddoomiyaha midowga musharaxiinta Sheikh Sharif Sheikh Ahmed ayaa ka hadlay qaraxii ismiidaaminta ahaa ee shalay ka dhacay magaalada Baladweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ee maamulka Shabeelle isagoo fariin u diray hay'adaha amniga Sheikh Sharif ayaa marka hore tacsi u diray dhammaan ehelada dadkii isugu jiray shacabka iyo mas'uuliyiinta ee ku dhintay qaraxii lala beegsaday wuxuuna Alla caafimaad uga baryay inuu siiyo dadkii dhaawacmay oo xaaladooda la dabiibayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay inuu aad ugu xun yahay qaraxyada lala beegsanayo goobaha ay isugu imaadaan bulshada Soomaaliyeed isagoona laamaha amniga dalka inay xoojiyaan amniga dalka gaar ahaan magaalooyinka ay ka socdaan doorashooyinka golaha shacabka faray in amniga ay sii laba jibaaraan aad iyo aad ayaan ugu xumahay in qaraxyada argagixisadu la beegsadaan goobaha bulshada waxaan ugu baaqayaa hay'adaha amniga in ay xilligaani xoojiyaan maadaama doorashada qaranka ay socoto ayuu yidhi inta la xaqiijiyey 13 qof ayaa ku dhimatay qaraxii ismiidaamintaha ee shalay ka dhacay maqaaxida xasan dhiif ee ku taalla magaalada Baladweyne 30 qof oo kale waxa ay ku dhaawacmeen qaraxaasi al-shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyadda qaraxaasi dad badan ayaa isweydiinaya maxaa kulmiyey dilaaga qosla Fahad Yasiin Haaji Daahir iyo qaraxaasi maadaama looga mashquulay arrintaasi dhiig badan ayaa ku daatay magaalada Baladweyne maantana asigoo qoslaya ayuu warbaahinta la hadlay waxa uuna ku guuleystay xildhibaanimada si kastaba ha ahaatee lama oga guddiga xalinta khilaafaadka federaalka Soomaaliya waxa ay ka samayn doonaan kursiga uu maanta soo boobay dilaaga qosla Fahad Yasiin Haaji Daahir ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo guddigaasi qorshahooda ayaa laga warsugayaa haddii uu ka aamuso taasi waxaa caddayn ay u tahay in gebi ahaanba uu jabay ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble
fadlan hadii aad ka mid tahay taageerayaasha iyo dhegaystayaasha warbaahinta calan sida media waxaa idii furan ra'yigiina in aad ka dhiibataan bilaaga weyn fahad yaasiin xaaji daahir oo xildhibaan noqday muxuu noqonayaa baarlamaanka cusub ee federaalka soomaaliya maxaa laga filan karaa bilaaga weyn ee qusla in uu maanta xildhibaan noqdo islamarkaasina guddoomiye ku-xigeenka dalka uu mar kale isu soo sharaxo haddii uu gacanta ku dhigataa waxa ay noqonaysaa sharci dejintii dalka in uu gacanta u galo amnigii qaranka gacanta u galo hay-addii nabadgelyada ama nisa gacanta uba hore uga hayay dowladnimada ummadda soomaaliyeed gacanta ku dhigo ummadda soomaaliyeed gumaysi cusub miyay gelaysaa iyo xasuuq fadlan ra'yigaaga shan daqiiqo ku soo koob oo si xur ah u soo dhiibo adigoo mahadsan dhegaystow ogow haddaadan halka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka